Bishara dadweyno idinkuna bal bal qeer ay dhaha maanta samxan idin sida munaasabadii qiimaha lehayd ee maalinta Soomaalida Australia ama si kale hadaan u dhigo maalinta xurriyadda Soomaalida waa munaasabad ay sanad waliba halkan lagu qabto waxaana ka soo qayb gala dad aad u tiro badan oo Soomaali iyo marti kale isugu jira iyagoo ka kala yimaada dalka Australia iyo waliba wadamada ku dhow sida New Zealand sanad waliba waxaa munaasabadan ballaaran ka soo qayb gala kumanaan dad gaaraya waxaana ku casuunaa madax fanaaniin shacab kala duwan sanad walibana waxaan keennaa fanaan caan ah sanadkanna waxaan idiin soo wadnaa fanaankii sanadka laga daba dhacay ee dunida oo dhan qabsaday waa kuma waa Omar Barbar waxaan filayaa in maalintaasi dad badani barbaraysu tuuri doonaan sidoo kale waxaa ku casuunaa madaxda dalkan Australia iyo qaybaha kala duwan ee bulshada iyadoo si buuxda ay munaasabadan ugu soo qayb galaan munaasabadan waxaa soo diyaariyay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Victoria oo ay barbar socoto kooxda Melbourne Entertainment Team iyo waliba hay'ado kale oo tiro badan maxaa kale oo ku jira maalintaasi munaasabadda waxaa la soo bandhigi doonaa bandhigyo aad idiin cajabiya waxaa halkaasi ku diyaar ah qalabka ay carruurta ku ciyaaraan alaabta hidaha iyo dhaqanka cuntooyinka kala duwan cunooyinka kala duwan isboorti xayawaano kala duwan si carruurta ay u daawadaan waxaana markan munaasabadan lagu qaban doonaa agagaarka City of Melbourne halkan iyo bartan ayaad nagala socon doontaan maalinta meesha iyo waqtiga munaasabadan ballaaran lagu qaban doono haddaba wixii macluumaadaha intaasi dheer ay soo kordha waxaad kala socon doontaan bejka iyaga Melbourne Entertainment Team haddaba mawaadin waa maalintaadii waa maalintaydii waa maalinteenii oo dhan hore u soo qaado calankaada buluuga dharkaaga hidaha iyo dhaqanka si maalintaasi aan magaalada Melbourne oo dhan gabi ahaan baan ugu dhigno maalintii buluuga waa maalintii Soomaalida hore u soo wad saaxiibka ama saaxiibta kolley anigu ayman horaan u soo kaxeynaya.